ilaahay baana u ballan qaaday inuu badbaadinayo u ballan qaaday oo dadka mu'miniinta ah ee ilaahay amarkiisa qaato oo raacay inuu badbaadinayo ilaahay baa u ballan qaaday bacdigeedna dadku waxay ka farcameen ama farciisii ay yihiin awlaaddii nebiyullaahi nuux sida uu ilaahay noo sheegay wajacalnaa duriyatahu humul baaqiin nabi nuux awlaaddiisii ayaanu ka yeelnay kuwa baaqiinta ah ee markaa adduunyada kusii baaqi noqon doono oo sii camiri doono awlaaddii yacni duriyadii nebi aadam waa markaa awlaadu nuux nebiyullaahi nuux waxaa la yidhaha marka waa abulbasharu sagiir baa la yidhahdaayo aabbihii labaad oo bini aadanka weeye maxaa yeelay aabbihii koobaad waa nebi aadam buu ahaa oo abulbashar ah aadamu sagiir baa markaa la yidhaahdaa nebi nuuxna bacda aadam dadku waxay kulligood isugu imaanayaan oy gelayaan nebiyullaahi nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam xadiidu imaamu axmed warinayo samura binu jundub ninka la yidhahdana laga warinayo saxaabiga la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi saamun abulcarab waxaamun abulxabsh wa yaafis aburuum saddexdii wiil oo uu nabi nuux dhalay sam iyo xam iyo yaafis baa la oran jiray sam wuxuu dhalay carab xaamna wuxuu dhalay abulxabshi waa afrikaanka ayuu dhalay yaafisna aburuum ayuu ahaa oo dadkan indha yarta la yidhaahdo ayuu markaa dhalay imaamu turmidina wuu warinayaa xadiidka marfuuc asagoo ah ayuu koryeelay ayuu warinayaa nebiyullaahi nuux aad buu cimrigiisu u dheeraa oo waxaa la yidhaahdaa ambiyada waa nabiga ugu cimriga dheer buu ahaa wuxuu noolaa markii la soo dirayey sayiduna nuux asaga oo 480 sano jiro ayaa rasuul laga dhigay bacda duufaanna wuxuu noolaa baa la yidhaahdaa 350 sano 350 sano ayuu bacda duufaan ayuu markaa noolaa 1000 sano oo 50 dhimanna dee qoomkiisuu u yeerayey oo dacwada ayuu ku jiray marka cumrigiisu wuxuu ahaa markaa 1780 sano 1000 sana و780 sano 1780 sano ayuu noolaa nebiyullaahi nuux waa nabiga ama rasuulka ambiyada ugu cimriga dheer ayuu ahaa nabi nuux markuu dhimanayey waxaa la weydiiyey kayfa ra'ayta addunya bal adduunyada ka waran in badan ayaad dhex joogtay adduunyada nabigii ugu cimriga dheeraabaad ahayd oo 2000 sano wax yar dhiman ayuu markaa noolaa 220 sano unbaa uga dhimanayd markaa 2000 bal adduunyada ka waran ayaa la weydiiyey markaa wuxuu yidhi nabi nuux adduunyo waxaan ku qadarayaa un guri 2 albaab leh oo mid aan ka galay midkii kalena aan ka baxay waa guri 2 albaab leh oo albaabka intaan ka soo galay midka dambe haddana aan ka sii baxay sidaa un baan ku qadarayaa adduunyada marka adduunyadu qofku inta uu joogo ama adduunyada wixii uu soo maray kala duwanaa waxba ayadoon ahayn ayay dhaafaysaa oo qofku wuxuu la mid noqonayaa hadduu si kasta cimrigiisa u dheeraa
adduunyada inuu maalin ku noolaa ama saacado ku noolaa unbuu la mid noqonayaa. nabi nuux wuxuu ku duugan yahay sida raajixa xaramka ayuu ku duugan yahay, oo ambiyo badan iyo rasul badan baa waxay ku duugan yihiin xaramka ayay ku duugan yihiin. halkaa inuu ku duugan yahay sidaasaa raajixa, yacni sida lagu wariyay qisaska ama culummada tafsiirkooda sida u raajaxsan iyo aqwaashooda inuu maka ku duugan yahay ayaa raajixa wey. nabiyullaahi nuux markuu dhimanayay wiilkiisa ayuu u dardaarmay. imaamu axmed baa wuxuu musnadkiisa ku warinayaa sanad saxiixa, cabdullaahi binu camar saxaabiga la yidhaahdo ayuu ka wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi ina nabiyallaahi nuux lamaa xadarathu lwafaat qaala liibnih. nabiyullaahi nuux markay geeridu kusoo xaadirtay wiilkiisibu wuxuu ku yidhi, wiilkaygiio waan kuu dardaarmayaa, dardaaranka kugu dheerayn maayo waan kuu gaabinayaa. innii uusiika biwasiyatin waqaasiruhaa kay laa tansaha. waan kuu dardaarmayaa, waan kuu gaabinayaa si aadan u hilmaamin, oo hadalku hadduu gaaban yahay in la qabto ama la xifdiyo way fududahay markaa. uusiika bisnayni wa anhaaka can isnayn. labaan kuu dardaarmayaa, laba shayna waan kaa reebayaaye iska ilaali. uusiika bilaa ilaaha ila allah. waxaan kuu dardaarmayaa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. fa ina samaawaati waalarda low wudicat fi kafatin wa wudicat laa ilaaha ila allah fi kafatin larajacat bihina laa ilaaha ila allah. laa ilaaha ila allahu haddii kafad la saaro, samaawaadka 7 iyo ardooyinka 7 ana kafad la saaro, laa ilaaha ila allahu baa ka raajax noqonaysa. haddii samaawaadka 7 iyo ardooyinka 7 xilqa laga dhigo sidaa la isu dul saaro, laa ilaaha ila allahuna dusha laga saaro, laqasamatuna way jebinaysaa. kelimadaa wax u miisaan u dhigmi karaana ma jiro. haddii la dul saarana wax iska xajin karo ama iska celin karaa ma jiro. saa ayuu ku yidhi nabiyullaahi nuux wiilkiisii, uusiika bilaa ilaaha ila allah wa subxaana allahi wa bixamdih. waxaan kaloo kuu dardaarmayaa subxaana allahi wa bixamdih, fa inahaa tasbiixu lkhalqi wa biha yurzaqu lkhalq. laa subxaana allahi wa bixamdih waa makhluuqa tasbiixdoodii iyo cibaadadoodii. makhluuq oo dhanna labadaa kelimo ayaa lagu irsaaqayaa. fa inahaa tasbiixu lkhalq, makhluuq oo dhan baa ku tasbiixsanaya, laakin anagu ma ogin. wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura baa ilahay yidhi. shay ma jiro makhluuqa ka mid ah ilaa ilaahay buu u tasbiixsanaya, laakin adinku ma fahmaysaan baa ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. marka subxaana allahi wa bixamdihi ayaan kuu dardaarmayaa. makhluuq oo dhan baa ku tasbiixsanayo, makhluuqana waa lagu irsaaqayaa oo ilaahay subxaanahu watacaala nasihidiisa iyo hufadiisa waxaan u cunanayn oon laga hufo laguna xamdiyo ayaa makhluuqa lagu irsaaqaa, oo makhluuq oo dhanna ay ku tasbiixsanayaan ay ku cibaadaysanayaan. wa anhaaka waxaan kaa nahyinayaa can ashirki waalkibri. gaalnimo iyo kibir iska ilaali ayuu ku yidhi nabi nuux. labadaa sifo waa laba sifo xunxun. iska ilaali gaalnimada, kibirkana iska ilaali inaad makhluuqa ilaahay iska kor yeesho
ood isla weynaato nabiyullaahi nuux ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaahay ku ammaanay inuu yahay addoon shukrin badan oo ilaahay nicmadiisa ku shukriyo duriyata man xamalnaa maca nuuxin innahu kaana cabdan shakuura wuxuu ahaaday nabiyullaahi nuux addoon ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala oo ilaahay shukrigiisa badiyo nicamtiisa ku shukriya ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka sheekeeyey ammaantaa uu ilaahay ku ammaanay oo inuu yahay addoon shakuur ahoo shukriyo waxay ahayd buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam nabi nuux wuxuu ahaaday haddii uu wax cunayo ama uu wax cuno alxamdu lilah buu oran jiray hadduu biyo cabo sharaab cabo alxamdu lilah buu oranayey dharka markuu xiranayo alxamdu lilah buu oranayey gaadiidka markuu fuulayo alxamdu lilah buu oranayey fasamaahu allahu cabdan shakuuran ilaahay baa wuxuu ku magacaabay addoon shukriyo oo ilaahay nicmadiisa ku shukriya inuu yahay baa ilaahay ku ammaanay imaamu axmed baa xadiidka musnadkiisa ku wariyey waana xadiid saxiixa oo addoonku waxaa laga doonayaa nicmooyinka ilaahay ugu nicmeeyey inuu garto oo nicmada ilaahay uu ku shukriyo laakiin dadku wax nicmada ilaahay ku shukriyo ama garto aad bay u yar yihiin sida ilaahay uu leeyahay waqaliilu min cibaadiya shakuur addoommahayga waxaa igu shukriyo oo nicmadayda igu shukriyo way yar yihiin aad bay u yar yihiin baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala marka nabiyullaahi nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulka ambiyada ugu cimriga dheer buu ahaa dacwadana yacni ugu waktiga dheer intuu dacwada iyo diinta fidinayay ayuu ahaa ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala oo uu ku ammaanay inuu awaamirtiisii gutay inuu qoomkiisii u naseexeeyey inuu dacwada ugu yeeray habeen iyo maalinba mas-uuliyaddii ilaahay uu saaray inuu gutay oo si taama uu u gutay addoon ilaahay ku shukriyo oo nicmooyinkiisoo dhanna ku shukriyo inuu ahaa yaa ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala intaa waxaa noogu dhammaaday qisadii nabiyullaahi nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam